وحمانتا سي رسمي حاريقا لوغا جراي بريجكا لوغتا اي عالقوني مغالا دبرعو او اي شركة دا عصريقا اي تلسوم كوسا ميساي طيعتير يدبو هباين وحانا كاسو قيب غلاي مناسبة دا حاريقا لغا جراي بريجكا عالقوني مسوليينكا سعودية شركة دا اسكارسين تا عصريقا اي تلسوم وحقرد اقوياهن سياسيين هاوين مامولكا قبولكا توقدير كدقما دبرعو ما يرادي هوريه سو مري مغالا دبرعو وغو هورينبا وحا مناسبة دا حاليقا لغا جريكا هاللي مسولكا سعودي شركة دا دايعتيركا كو سميسي اهيرد حقاياها فولينتا دولد دهوسي دقما دبرعو عثمان محمد شخصمان نورا دوقة دقما دبرعو محمد عسي برا سابكا قبولكا توقدير جامع عبدالله بين يسيدو كلي تريها عيدان كبليس كي قبل كاتوك دير عبد قاد يري يسيدو كلي قدومي يكو حيقين كا قبل كاتوك دير شركة دا اسكارسين تا اتالة صوما يغو ناكو دير هذه مهمة دو بريج كان اولي هاي مقالة برعو سيدو كلانا ام هان ناقي شركة دا اسكارسين تا عصريقا اتالة صوم إلهي ومهد سبحانه وتعالى إنو سورق ليين المان تا يسوكني مهدنا حفلة دا حركة شركة بريج كا الغوني ee magaalada burco oo dib u dhis iyo dayactir ay ku sameysay shirkadda Telesom Group aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu waafajiyo arinta bridge kan waxaynu dhagax dhignay dhagax dhigiisa lagu dayactiray 10kii bishii 2aad 2024 maanta oo 13kii bishii 6aad 2024 xariga inuu ka jareeyna 125 maalmood ayuu qaatay bridge ka dhismihiisu Ilaahay bin subxaanahu wa ta'ala ugu mahadnaqaynaa bridge ka dhirkiisu waa 39 meter balciisuna waa 2 meter ilaahay baa mahadnaqayna isagana subxaanahu ta'aala ina waafajiyay bridge ka dheerarkiisu waxa weeye 39 meter inta la soconaya balciisuna waa 2 meter afar gidaar oo biyaha ka celiya oo ki hore uu sababsaday na waa loo sameeyay oo dheerada bridge kani import halka uu ku yaala waa halkii loo oran jiray sibilayda ee ingiriisku ka sameeyay meeshii la mari jiray shacabka iyo magaalada loo kala talaabi jiray waa meesha ugu muhiimsan magaalada burco isutalogeeda waayo waxa ku yaala dhaqtarkii station police-kii iskuuladii jeelkii iyo dadkii iyo xafiisadii dawladda waa wax tar weyn oo qiimo badan leh oo nafleyda iyo qarankaba wax u ah een anagu roolka booliisku ay ku yeelanayaan waxa weeye inaan amaankii nabadgelyada ee sida aan awal ba u haynay halkana waxa weeye waan ku darsan doonaa shaqo maalmeedka iyo shaqo habeenadka habeenkii aanu joogno ee aanu ilaalinayno qaranka iyo gobolkaba ayaan ku darsan doonaa hadii Ilaahay nafta daayo dadweynaha agagaarkan joogana waxaan siin doonaa telefoonadayada gaarka ah waxaan siin doonaa si ay muxuu aan nolosha soo xiriiraan hadii ay wax dhibaato la kulmaan waanu baarigaynaa waa u mahadcelinaynaa shirkadda Telesom biriishkan faa'iidadiisa ugu horeysay weyn wuxuu noqonayaa isku xidhka magaalada Burco oo dhan iyo dhulka leeyahay shacab area waxa ka talaaba oo marka biyuhu soconayaan ama habeenkiiba arday ku dhawshan kun oo arday waxa maraya dadka dhaqtarka isbitaalka weyn ee magaalada Burco wixii u baahan ba maraya waxa maraya jeelkii weynaa iyo dadka agabka loo sida maxabiista halkan ay maraya waa khayr inoo soo kordhay shirkadda Telesom ma baarigaya waxaan leeyahay ilaahay hadii ka jirtaa siiyo dadka xoolaha isu geystay ee leena waxaan leenahay ilaahay miisaankiina xasanadka haydin saaro codsigaygii labaad ee ahaa in Irish Bridge koodid marta la dhisana iyadana waxa ka soo jawaabay doontaan insha Allah aanu ma hadalna shirkadda Telesom ee halkan meel gelisay iyo shirkadda dhistay ee iyadana gacanteeda ku dhistay ee Hiirad labada mahad bay muddo yihiin dhammaan waa u baahan naqaynaa shacabigana waxaan leenahay wixii la qaban karo waa laydiin qabanayaa waa aragtaa wixii laydiin qabto bal waxa dambe haba joogan wixii laydiin qabto ilaashigooda ka shaqeeya dowladda hoose waxay ka shaqeynaysaa nidaamka iyo waxtarka ciidanka ilaalinaya waxay nadaafaday ka shaqeynaysaa dayactirkay ka shaqeynaysaa leydhkeeday ka shaqeynaysaa inay wada leydh ka dhigto meeshan yar quruxda badan yararkiinana isku wada sawiraysaano meelaha yarada quruxda badan bay ka mid noqonaysaa intaasi kadib waxaa mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ay u qabatay madaxdii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladdan xadhigga lagaga jarayay bridge-ka Ceelgooni qada sharaf loogu wanqalayay bridge-ka Ceelgooni waxaana halkaasii ka hadlay Ciise Qabile
وكسعودي مدحت الصري شركة عصر جاه تلصوم توبرة شامع كراعين يدقي هري دقمة برعو محمد مراد يقولنا كهالله مهمة وحوض قبسي وقول لي هاي برعو sidoo kale waxay u mahadnaqeen masuuliyiinta kala duwan shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom oo iyadu dayactirkani fulisay shirkadda waxa Franco kubadda cagta ku dhigay dhalinyarada inta xuslaatay oo iyadu oo kale ka furay rabaa sport ahaan abaa aan maal ee yasiir shaqayaan yasiir shaqayaan iyo e-sport baan ga shaqayaan talabada bridge ka dhisay anigu aniga tahay yasiir ka hadlay ka yasiir tolay dhaqan ka talaab jiray مرمى سلام تجربة المرمى تجربة سلام يا مالك سلام تجربة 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 سلام وحاجة هلكا قدكي هلكا حكالي يمسري وغلبنا هلكا يتشوغان برعو بلك اي فقرتي تنتان بريش كالا السمين تبدلات المسدين وحاجة اشرتي ارضيبا نقاها هينو انها ريالدا عن ليسو قدبين بيرس على دلبلو ومتري على دلبلو قوارو ايضا قدكا دار بريا الحمد لله مانتا مرحب لي اي بريش يمار انهاي باهيد الله قول بريج كا ليس كشاكين ماي ميش عسوحة يا حيدي سيدة هنا ليس كشاكين ماي إلهي لو قولي تلسم تلسم وعلينا هاي الدون كينا يؤبد كينا يا أرواح دينا وعلى الله يدين بركة نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أي روحي بما صنع إليكم معروفا فكافئوه قفوا وقفوا لأحسن دي سمعية والله ما حنا at least تنكي وين تلعبوا وهذه بعيسو وحقه لي أيان لي عبد الله سي بي اي تي في ما قال تبرعه ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوالا هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121